وزيرك وزارة أمنية حكومة الصومالية وزيرك حجينك وزارة سي أفينك وزارة أمنية أي هولو كرمير أهكو تغي قار كميد أهيز جويسية ده مغالة ده مقدشو أو أي كسعدان هول قلو أمنية لغو حقي جنية أو أي فلين يان إذا مغار أه أو كميد أهكو النبسوغي ده وحان إذا مدى أي باريطانو كو هيان قاديد كا أي سارينيين دادك هو بيسان كو سيدة غار كا أهلو ليا هاي إيا قاديد كا دادوينها غوبها أي هول قلادة كا سعدان إيا لسو كرميري أي وحا كميد أه إزغوسية دا زوبي تربون كا إيا إزغوسكا هول وداك وحان هول قلادة أمنيغا لغو حقيجينا يوفا فاهين كا بيحيي أفايان كا وزارة دا أمنيغا محمد يوسف سيدة وجدان بوحا سعودة هول قل إذا مقارة oo liiraahdo onkod oo ka tirsan ciidanka yaada sirdoonka iyo nabadgelyada qaranka Soomaaliyeed ciidankan onkod waxay si gaar ah u monitor gareen doonaan amniga magaalada Muqdisho guud ahaan isgoysyada dhamaan zona loo baxay red zone zonahaas ay ka shaqeyn doonaan ciidankan waa ciidan muddo 3 bilood train uga socday oo 3 bilood ka badan qorshahooda la diyaarinayay waxa maanta kormeer ku soo maray wasiirka amniga gudaha mudane Cabdirsaaq Maxamed Cumar ayaa ku soo maray kormeer iyo wasiirka xigeenka wasaaradda mudane Cabdi Nasir dhamaantood waxay ku urgalayeen sidii ciidankan u shaqeyn doonaan ama u shaqeynayaan oo shacabka loo dhaqmayaan waa ciidan si gaar ah akhlaaqiyadkooda loo soo diyaariyay qalab gaar ah wata si gaar ah u tababaran dadkana si gaar ah ula dhaqmayaan waxay target gareysan doonaan baabuurta ay saaran yihiin hubka waxaan ka codsanaynaa mas'uuliyiinta iyo dadka shacabka ah iyo dadka hubka haystaba hubka sharciga u haysto inay yani u dhagan nuglaadaan awaamirta ay bixinayaan askartan dariiqa taagan askartan waxay hubin doonaan cid kasta oo qori ku dhex sidata magaalada Muqdisho gaari kasta wataan iyo askar kasta wataan waxaan ka codsanaynaa marka mas'uuliyiinteena iyo dadka hubka wataba inay u dhagan nuglaadaan awaamirta askartaas inay yani ogolaadaan in la xaqiijiyo waa ka xunaa waqtigooda qaaliga oo ka dhumaaya muddadaas xaqiijintu socoto laakiin waqtiga amniga nooga muhiimsan aan amniga anaga dhan oo dan noogu jirto waxaan si sharaf lagu codsanaynaa dadka mas'uuliyiinta ah oo waqtigooda halkan uga dhumaaya inta la jeegareynayo ama la xaqiijinayo ee hubka wata ee gaadiidka wata inay u dulqaataan danka kalena taliska ciidanka booliska ayaa soo bandhigay rag iyo gaari la sheegay in lagu fuliyay dilka askari ka tirsan ciidanka booliska ragani oo lagu soo bandhigay xarunta dambi baarista ee CID-da ayaa waxa ka warbixiyay afayeenka ciidanka booliska Colonel Qasim nimankii nabadiidka ahaa ayaa waxay soo weerareen ciidan booliska fadhikooda meel ay ciidanka booliska shaqeynayeen sidaad u jeedaan nimankan aad u jeedaan oo halkan ila taagan gaarigan aan hadda meeshan taagan oo aan hadda nagu aadan iyo kuwa la socday nimankan iyo kuwa la socday ayaa waxay soo weerareen ciidanka mar la amka ciidanka soo weerareen ciidankii midna waa ka dileen midna way dhaawaceen ayaga nimankan mid waan la dilay la dhowr way carareen midna isbitaalku yaala labadana waan qabanay ciidanku sidaad u ogtihiinba shaqadii uu sii waday nimankii saddex xaafadood meelahaas la ciirsanayay baabuur fara badan bay isticmaaleen baabuurtii ay isticmaaleen oo dhaawacooda lagu qaaday waxaa ka mid a mootadaas aad arkaysaan dhiiggeedii iyo maaragtay dhaawacii sidii loogu qaaday waad soo aragteen baabuurka waad u jeedaan xabadaha ku yaalla matoorka sida xabadaha loogala dhacay daaqadaha sida xabadaha loogala dhacay dhiiggii inuu dhex yaallo waad u jeedaan cadeymaha aan hayno nimankan baa ka mid ah Luul Xuseen Cilmi Universal TV Muqdisho